halkani waa BBC radio saacadda afrikada bari imika waxa tilmaamaysa labadii duhurnimo oo goowa kulan waxaanu wareegsanay khiyaartana dhageysanaysa meel walba aad joogtaan waa sabti 15 bishii abriil idaacadda qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada muqdisho oo ay ku shirayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada nuxurka iyo ajendaha ayaanu eegi doonaa waxaad kaloo maqli doontaan waasimada kuuriyada waqooyi oo dabaaldeg military oo sanadlahay uu ka socdo sanadkan waxaa la soo bandhigay gantaalo iyo qalab kale oo casri ah oo military waxaana loo digay Mareykanka Afghanistan warar kale ayaa ka soo baxay khasaarihii uu geystay bamkii ugu cuslaa ee abid ciidamada Mareykanku ay waddan u adeegsadaan dadka Kabul qaar ayaa dhaliilay bamkaasi in waddankooda lagu qarxiyo kuwa kalena waa isoo dhaweeyeen agar ba nabudi daish boshad daqiqan yak kar khoob ast ki dar Afghanistan hamuma turkigana waa maalintii ugu dambeysay oo lala aftida dastuurka waxaad kaloo maqli doontaan isboortiga weliba qadar nusa saac ka yar ay bilaaban doonto ciyaarta tooska maanta aan idin ku soo gudbinayna ee kubadda cagta halkani waa BBC London maxamed maxamuud ayaa barnaamijka isku soo dubariday waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da cabdixaafid cawil ismaaciil mahadsanid axmed kuuriyada waqooyi ayaa soo bandhigtay awooddeeda milatari oo ah ka mid tahay wax u muuqday gujis cusub oo xambaara gantaalada balastiga ah iyadoo loo dabaaldegayo dhalashadii Kim Azung oo ahaa aasaasihii waddankaasi gantaalaha ayaa socda lagu marsiiyey xaflada ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Pyongyang iyadoo uu daawanayay hoggaamiyaha xukunka iminka haya Kim Jong-un oo uu awoowe u yahay madaxweynihii u horreeyay ee waddankaasi bandhigan waxa uu ku soo beegmayadoo ay kordhayso xiisadda ka aloosan gacanku xukuumadda Pyongyang waxay mar kale uga digtay Mareykanka inuu joojiyo waxa ay ugu yeedhay daandaansiga iyo dhaqdhaqaaqyada taxadir la'aanta ah waxay ku bixisay digniin ay ku jawaabi doonto duqayn halaag ah John Everard oo ahaan jiray danjiraha Ingiriiska u fadhiyay jiray Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inay xaaladdu aad u kacsan tahay waxa aanu yiri Everybody is on a hair trigger. Qof kasta wuu cabsanaya. Mid kasta wuxuu leeyahay haddii kan kale talaabo uu qaado inuu jawaab bixinayo. Sidaas darteed, haddii cid wax sameeyso, marka waxay yeelanaysaa saameyn xun oo degdeg ah. Marka waxaan u maleynayaa inay tahay xaalad kacsan. Ilaa iyo hadda se way fiican tahay. Waxaan ula jeedaa in hadda ay tahay ku dhawaad 4:00 oo rubuc la ee galabnimo waqtiga Pyongyang. Ilaa iyo hadda waxaba ma dhicin. Waxaan rajaynayaa inay sidaa u deganaato. Mas-uuliyiinta Afghanistan ayaa xaqiijiyay inay ugu yaraan 9 ka mid ah dagaalyahanada Daacish ku dhinteen bobkii weynaa ee uu Mareykanku ku riday Afghanistan Khamiistii aynu soo dhaafnay. Laba jeer ayay ka badan tahay tirada qiyaastii hore ee la sheegay inay ku dhimatay weerarkaasi, balse Daacish waxa ay dafirtay in wax khasaare ah uu iyaga soo gaaray. Abaanduulaha ciidamada Mareykanka ee Afghanistan Joe Nicholson ayaa sheegay bomkii quwadda weynaa ee wada nukliyeerka ee loo adeegsaday Maleeshiyada in lagu saleeyay xaalad dagaal. Dhinaca Turkigana waa maalintii ugu dambeysay ee ololaha aftida wax lagaga bedelayo dastuurka waddankaasi iyadoo isbeddelkan uu awood weyn siin doono madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Waa ahmiyad uu muddo dheer lahaa madaxweynuhu isagoo maanta kaga qaybgalaya magaalada Istanbul isusoobixii ugu dambeeyey ololihiisa. Mas'uul Erdogan waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay inay ku guuleysan doonaan aftidan oo barito dhacayso oo ay dhici karto inay albaabka u furto inuu 12 sannadood oo kale sii hayo talada waddanka. Dadka ka soo horjeeda ayaa sheegaya in isbeddelkan uu wax yeeli doono dimuqraadiyadda Turkiga ayna ka iman karto kala talisnimo. Ilaa iyo inta imika la xaqiijiyey 7 qof ayaa ku dhintay tiro kalena waa la la'yahay kadib markii daadad xoog leh ku soo rogmadeen waqooyiga galbeed ee waddanka Iran. Muqbaahiyaha Iran ayaa soo daayay muuqaallo muujinaya waddooyinkii oo daad ku soo jabay oo uu xaaqay baabuurtii waxaa socda gurmad balse weli waxaa ka daayay roobo mahiigaan ah 4 gobol oo daadku saameeyay waxaana laga cabsi qabaa inay tirada dhimashadu sii korodho
ugu dambeyntiina dawladda ingiriiska ayaa ku boorisay shirkadaha sameeya hanjada inay wax ka bixiyaan kharashka lagu nadiifiyo wadooyinka waddanka Britain oo ay ku baxday sanadkii 75 milyan oo dollar talabkan ayaa ka dambeeyay kadib markii mashruuca bii'adda ee la yiraahdo ilaali nadaafada Britain ay soo saareen warbixin sheegaysa in 99% magaalooyinka waaweyn meelaha u dhow dhow dukaamada waaweyn ee laga adeegsado iyo 46% wadooyinka caadiga ah laga nadiifiyo hanjo lagu tufay Dawladda ayaa sheegtay inay shirkadaha leh warshadaha sameeya waxyaabaha macmacaan sida hanjada iyo nacnaca hadii ay wax ka bixiyaan kharashka ku baxa nadaafada ay meelo badan iskaga buuxin lahaayeen intaasina waxa ku eeg warkii dunida aan ku celiyo Cabdi Nuur Sheikh Maxamed Isxaaq Cabdi Xafid aad baad u mahadsantahay halkani waa BBC London qaybaha kale ee idaacadda waxaan ku bilaabaynaa wararka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ku shirsan madaxda dawladda federaalka ah iyo kuwa xukuumadaha maamul goboleedada dalka oo madaxdoodii iminka ay Muqdisho wada joogan wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan ayaa iminka taleefanka toos ugu jira Skype-ka magaalada Muqdisho oo faahfaahinna siinaya Ibrahim waa mahadsantahay markii hore waxa aad nooga warantaa bal maxaad nooga sheegi kartaa shirkan madaxda iyo ajendihiisa Cabdi Nuur shirkani duhurnimadii maanta ayuu ka furmay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho waxana ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono waxa kamid ah arrimaha ku saabsan amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidaas oo kale waxa kamid ah shirka Soomaalida loo qaban doono ee ka dhici doona magaalada London bisha soo socota iyo sida dawladda Soomaalida iyo maamul goboleedyadu u wajihi doonaan shirkaas iyo sidii ay ajenda midaysan u la tagi lahaayeen shirkani wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyay ee qabsoomatan iyo doorashadii bishii Febraayo 8-deedii ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee madaxda gobolada oo dhan way joogan shirkuna hadda wuxuu ka socdaa xarunta madaxtooyada albaabada ayaa u xiran oo looma ogola saxaafadda madaxda ayaana wada hadlaysa waxaana ugu muhiimsan sida aan sheegayba qodobadaas arrimaha amniga iyo arrimaha shirka London waataha Ibraahin marka illa iyo iminka wax ishaara ah oo muujinaya in gogol xaarkii hore wuxuu afgarada laga gaaray arrimahaas oo madaxdu ay uun kaliya oo cadeynayaan in wax walba inay isku raaceen Cabdi Nuur sida aan wararka ku helayno madaxdu intooda badan way isku waafaqeen qaabka loo wajahayo iyo qaabka loo tagayo shirka London waxana wararka hoose ay sheegayaan in dawladda Soomaaliya looga dambeyn doono shirkaasi madaxduna ay hoggaamin doonaan madaxda dawladda federaalka London tagi doonto marka waxaad moodaa in ajendaha shirka London ay madaxdu aad isaga soo dhawaadeen tan amniga iyo ku saabsan dagaalkana waaba qorshihii hore u soo socday dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyadu ay iska kaashanayeen sidii amniga iyo dagaalka shabaab loo xoojin lahaa sidii ciidan midaysan loo heli lahaa oo gobolada oo dhan ay ka wada qayb galaan marka waxaad moodaa in madaxdu aad dee tahay markii horeysa madaxweynaha cusub uu la kulmayo madaxda dawlad goboleedyada dalka ka jira Ibraahim aad iyo aad baad mahadsantahay Ibraahim Maxamed Aadan wariyaha BBC Muqdisho shirkaasi uu nooga warramayay madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada Muqdisho uga socda oo arrimaha looga hadlayna ay kamid ahayd sidii uu Ibraahim noo sheegay shirka magaalada tan London ee dawladda Britain ay qabanqaabisay oo ah shir weynaha caalamiga ah ee gargaar iyo gacanba lagu siinayo dawladda Soomaaliya waa tahay isla fadhigan madaxda Soomaalida Muqdisho uga socda Facebook laanta af Soomaaliga waxaa kaga soo ray dhiibtay dhageystayaal uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo jooga awdal rajay ayuu ka qabaa kulanka madaxda federaalka iyo kuwa goboladu in ay wax weyn oo faa'iido ah soo kordhin doonaan siba in la helo buur ciidan heer qaran ah iyo qodobo kale oo uu yiri waa in wax lagaga qabtaa abaaraha Cabdulqaadir Raaga Cabdiraxmaan oo jooga Buurtinle isna waxa uu soo dhaweeyay fadhigan madaxda magaalada Muqdisho uga socda wuxuu rajaynayaa inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadkaba ka farxiya buu yiri laakiin jaamac Ismaayil Muqdisho jooga waxa uu leeyahay shirkan dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee magaalada Muqdisho waa waqti lumis mana aha mid wax soo kordhinaya marka la fiiriyo marxaladda dalka Soomaaliya uu maanta ku jiro waa mahadsantihiin dhageystayaashu iyo aaraadooda kala duwan ee Facebook ay ku soo dhiibteen halkani waa BBC London sidii warka aad ku maqlayseen militariga ama dawladda waqooyiga Kuuriya waxa ay soo bandhigtay cudud xoogle oo military waxa kamid ahaa wax u ekaa gujis kuwa gantaalaha xambaarta ah oo gantaalaha waliba balaastikada ah arrintanina waxa ka horeeyay gaadacayaal qaybaha kala duwan ee ciidamadu ay sameynayeen oo magaalada Pyongyang
iyo damashaad oo kala ah waxana lagu xusayaa dhalashadii ka soo wareegtay asaasihii wadankaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung ninka iminka wadanka xukuma awoogis waha hadaba arrimahan soo baxay iminka waxa ay ku soo beegmayaan iyo damashaadkan halka ka socda xisad xoog leh oo ka dhaxtafan Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi Mareykanku waxa uu ku hanjabay barnaamijka nuclearka ah ee Kuuriyada Waqooyi ay sameysanayso inuu talaabo iski u gaara uu ka qaadi doono Kuuriyada Waqooyina digniin ayay ka bixisay hanjabaadda Mareykanka Bashiir Maxamed Cata ayaa eegaya xuska dhalashada hoggaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi iyo digniinta loo dirayo Mareykanka kumanaan askari ee dalka Kuuriyada Waqooyi ee dad rayid ah ayaa ka qayb qaadanaya dabaaldeg lagu xusayo dhalashada Kim Il Sung oo hore markaas uu soo hoggaaminayay dalkaasi xisad ayaa ka taagan dalka Kuuriyada Waqooyi kadib markii ay tijaabiyeen dhowr gantaal taasoo ka caraysisay wadamo ay ka mid yihiin Japan iyo wadanka Mareykanka war laga baahiyay wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa looga digay Mareykanka inuu joojiyo dandaasiga military ee wado afaynu halkii xukuumadda Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo General Staff ayaa cambaareeyay talaabada Mareykanka uu ku duqayay gudaha wadanka Suuriya Suuriyaayay dhan buuriyogin sunang yudo mugi taagyogol kaamingan maamulka Trump oo ku garaacay sawaariikh wadanka Suuriya 6 bishii Abril ayaa cagta soo saaray wadada handadaada iyo dandaansiga uriyaayay dhan noqoljogin iyo gungare kide dirasatta Telefishinka dalkaasi ayaa lagu dhawaaqay in Kuuriyada Waqooyi ay ka jawaabi doonto ficil walba oo dandaansi ah. Yigukwa ka tsung seriqtide dihan iska caabinteena adag ee ka dhanka ah Mareykanka iyo ciidamadiisa badda waxa ay ahaan doonta qaab naxariis la'aan ah mana u ogolaan doono in gardaradu sii socoto. Jabi hage kaye jilkasida Adabu wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hang Song Ryol ayaa waxa uu sanadkiisa sheegay inuu rumaysan yahay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu wado qorshe uu ku burburinayo dalkiisa. Hadalkii oo kooban Trump si cad waxa uu u wadaa siyaasada ah in xoog lagu jabiyo ciidamada Kuuriyada Waqooyi balse Kuuriyada Waqooyi talaabo ayay qaadi doontaa inta aysan dhicin arintaasi hadii Mareykanka uu la yimaado talaabo military oo qatar ah marka talaabada ugu horeysa gacanteena ayay ku jirtaa waxaan uga hortagi doonaa in aan qaadno weerar iska caabin ah tani ayaana waxay ka dhigan tahay dagaal kangyong boss padri juzangul yeomdoe dugo kala soco bbcsomali.com xiyaabaha ka dhacaya magaaladaada dalka guud ahaan bariga afrika iyo caalamka ba barta bbcsomali.com waxa ka go'an inay ku soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muqaal bal ah warbixinadii ugu dambeeyay waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay ku soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook booqo oo kala soco mobile-kaaga wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com markasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com marna waxa noo soo socota dalka Turkiga oo madaxweyne Erdogan waqtiga kan aanu joogno magaalada Istanbul uu khudbad ugu jeedinayo dad fara badan oo isugu soo baxay iyadoo maanta ama maalintii ugu dambeysay ee ololaha inta aan la gudagelinin aftida dastuurka wax ka bedelidiisa loo qaaday dalkaas markaasay wadanka Afghanistan wari waxa lagu mashquulsan yahay sidii Trustgan looga heli lahaa dadkii ku dhintay bamki wari sheekadiisu ay socoto ee Ameerikaanku habeen hore ay ku rideen Afghanistan oo loo bixiyay hooyadii bambooyinka inta illa imika laga saxiixay saraakiisha Afghanistan illa 9 nin ayaa laga dilay kooxaha islaamiinta ah qarxaas dadka reer Afghanistan siyaabo kala duwan ayay uga hadleen bamka intaas leeg in lagu qarxiyo wadankooda oo burburiyay buurihii gabaadka ay ka dhiganayeen mintidiinta Daesh xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kabul xubinna ka ah gudiga difaaca ee baarlamaanka Khalif Bashtun ayaa BBC-da u warramay waxa uu taageeray weerarka wuxuuna ku daray in loo baahan yahay in bamkaas oo kale loo adeegsado meelo kale buu yiri If they can suppress the civilian casualty, if they could really hit the right target, yes indeed. Haddii ay yareyn karaan dhimashada rayidka, haddii ay runtii garaaci karaan bartilmaameedka saxda ah, haa, markaasi dadkani ma istaahilaan inay ku noolaadaan oo ay ka dagaalamaan dalkeenna, maalin walbana ay dilaan dadkeenna aan waxba galabsan.
ha waxaan doonayna in talaabadaas oo kale la qaado hadii aanay bambooyinkaasi dilayn dad aan waxba galabsan as long as they don't kill innocent people by those bombs hadaba shacabka ku nool caasimadda Kabul oo wax laga weydiyay arintaasi ayaa fikrado kala duwan ee ka bixiyay muuqifkooda qaar waa taageereen qaarna way ka soo horjeesteen bambkaasi weyn in dalkooda Ameerikaanku u ku rido Daacish waa cadawga Afghanistan waxaan rajaynaynaa in Ameerikaanku si dhab ah u weeraro fariisimada Daacish ee kale laakiin waxa jooga caruur waxaana soo gaaray waxyeelo ka dhalatay duqeyntan ma ahan aniga kaliya cambaareynta adduunyada oo dhan ayaa cambaareysay ficilkan haddii bamka loola dan leeyahay in lagu ciratilo Daacish waxay noqon lahayd tallaabo wanaagsan laakiin ma rumaysni dhammaan ficiladani waa dagaal Afghanistan lala soo aaday wulida badmaa santa halkaad naga socotaan walaanta Soomaaliga ee BBC London marlo ayaartii tooska ahayd ayaa noo soo socota ee Turkiga aan u galno oo magaalada Istanbul ayaa imminka dad fara badan oo isugu soo baxay madaxweyne Erdogan oo u khudbeynaya waa maalintii ugu dambeysay ee ololaha ee aftida ee dastuurka waddankaasi loo qaaday wax laga bedelayo oo awooda madaxweynahana aad u siyaadinaysa dhinaca kale isla Istanbul dad fara badan oo ka soo horjeeda isbedelada dastuurka ayaa gacmaha isqabsaday oo sameeyay illa iyo silsilad dheer oo dadku is wada haystaan siyaasiyiinta waddankuna inta la dhacsan in dadku ay u codayaan dastuurkan madaxweynaha uu wato ee wax laga bedelayo dastuurka isbedelada in ay maanta ololihii ugu dambeeyay ay ku jiraan oo ay gobolada waddanka ku kala wareegayaan isbeddelkan dastuurka muddo dheer ayaa waxaa ku taamayay madaxweynaha dalka Erdogan laakiin dadka ka soo horjeeda waxay leeyihiin isbeddelkaasi uu wadaa waxa uu wiiqayaa dimuqraadiyadda waddanka wariyaha BBC-da Cabdul Qadir Yusuf Cali ayaa ka warramaya waa maalintii ugu dambeysay ee ololaha dalka Turkiga iyadoo maalinta axada ahna ay dhacayso aftida guud ee lagu bedelayo sharciga waddanka taasi oo looga gol leeyahay in loo kordhiyo awoodaha madaxweynaha aftidan lagu bedelayo sharciga dalka Turkiga ayaa waxa ay ahayd qorshe dheer oo uu muddo waday madaxweynaha talada haya Recep Tayyip Erdogan isagoo maantana magaalada Istanbul ku qaban doona isu soo bixi ugu dambeeyay ee ku aadan aftida bari toola ka dhici doonta dalkaasi madaxweynaha ayaa sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo inuu ku guuleysanayo aftida waxa ayna guushaasi u horseedi kartaa suurtagalnimada ah inuu talada sii hayo 12 sano oo dheeraad ah dhanka kalena waxa uu ku dooday in isbeddelkan uu keeni doono xasilooni iyadoo waddanka uu soo maray jahwareer sidoo kalena uu ka hortagi doono inay soo laabtaan isbahaysiyadii jilicsanaa ee hore kooxaha mucaaradka ayaa ka cabsi qaba in isbeddelkan lagu sameynayo sharciga uu hoos u dhigayo dimuqraadiyadda dalka Turkiga ayna horseedi karto in dalka uu ka taliyo hal nin oo kaliya adbu maasay hay Cabdul Qadir halkaad naga socotaan waa London markana baafinta Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC ee magaalada Nairobi idan kaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Saciid Xasan iyo Cabdul Qadir Yusuf Cali Cabdul Qadir Mahadsanid Aasha Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Hindiyo Ibrahim Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysa Aweys Maxamed Aadan waxa uu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2013kii hadaba hadii wana maqlayo Aweys Maxamed Aadan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hindiyo Ibrahim Maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha casa kulleedahay magaalada Muqdisho Muude Xasan Xuseen oo jooga xerada qaxootiga kuma waxa uu baafinaya Yusuf Xasan Xuseen iyo Cali Xasan Xuseen waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Mareykanka 2014kii hadaba hadii ayna maqleen Yusuf iyo Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda xal gaarsiiyo Muude Xasan Xuseen ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee kulleedahay xerada qaxootiga ee kaakuma Maliyuun Cali Tuuriyare oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysa Faadumo Cali Tuuriyare waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Cumaan sanadii 2014kii hadaba hadii aan maqlays Faadumo Cali Tuuriyare ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maliyuun Cali Tuuriyare iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee kulleedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka nambarkiisu yahay 0226868 7 Aadan Shariif Cali oo jooga magaalada Nairobi wuxuu baafinayaa Xabiiba Maxamed Cali waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho hadaba hadii aan maqlayso Xabiiba Maxamed Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal la gaarsiiyo Aadan Shariif Cali iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Nairobi ama taleefanka lambarkiisu yahay 254-7-2-4-3-6-6 Madiina Cali Xasan oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysaa Maxamed Cali Xasan waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2005tii hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Cali Xasan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiina Cali Xasan
iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 2526 4844 ayaan diin oo joogto magaalada Nairobi waxay baafineysa Mursal Ahmed Hassan waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho 2003 hadaba hadii uu maqlayo Mursal ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo ayaan diin oo ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Nairobi Nafisa Abdullahi Ahmed oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafineysa Ibrahim Abdullahi Ahmed waxa uu wardambeeyay sanadka markuu ahaa 2015 hadaba hadii uu maqlayo Ibrahim Abdullahi Ahmed ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Nafisa Abdullahi Ahmed iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho Aadan Nuur Isaaq oo jooga xerada qaxootiga ka kuma waxa uu baafinayaa Jaamac Nuur Isaaq waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Australia 2015 hadaba hadii uu maqlayo Jaamac Nuur ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Aadan Nuur Isaaq iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee ka kuma Maxamed Nuur Sheekh oo jooga xerada qaxootiga xagar dheerana waxa uu baafinayaa Raaxa Faarax Cali iyo Raxma Faarax Cali waxa uu wardambeeyay iyagoo ku sugan magaalada Cadan ee dalka Yemen sanadkii 1993 hadaba hadii aan maqlayaan Raaxa iyo Raxma ama way jirto cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiyo Maxamed Nuur Sheekh iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga xagar dheer Faadumo Xasan Xuseen oo ku sugan xerada qaxootiga ka kuma waxay baafinaysa Nuur Xasan Xuseen waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2013 hadaba hadii uu maqlayo Nuur Xasan Xuseen ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Faadumo Xasan Xuseen iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee ka kuma Aamina Abdullahi Cabdi oo joogta xerada qaxootiga xagar dheerana waxa ay baafinaysa Halima Abdullahi Cabdi waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan dalka Eritrea sanadkii 2000 hadaba hadii aan maqlayso Halima Abdullahi Cabdi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiyo Aamina Abdullahi Cabdi iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga xagar dheer ama taleefanka lambarkiisu yahay 2547 5684 Qureysha Xasan Aadan oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafineysa Cali Xasan Aadan waxa uu wardambeeyay 2013 hadaba hadii uu maqlayo Cali Xasan Aadan ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Qureysha Xasan Aadan iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 2626 7771 Maxamuud Daasho Qaasim oo jooga xerada qaxootiga xagar dheerana waxa uu baafinayaa Sahra Xasan Cali waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan magaalada Boosaaso sanadkii 1994 hadaba hadii aan maqlayso Sahra Xasan Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamuud Daasho Qaasim iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga xagar dheer ama taleefanka lambarkiisu yahay 2547 267 59 Qayre Maxamed Ibrahim oo jooga xerada qaxootiga ee Badbaado waxa uu baafinayaa Cabdi Fataax Abdullahi Xuseen waxa uu wardambeeyay 2010 hadaba hadii uu maqlay Cabdi Fataax ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Qayre Maxamed Ibrahim ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Badbaado Bilaay Cabdi Sheekh oo joogta xerada qaxootiga ee Fana waxa ay baafineysaa Abdullahi Maxamed Xuseen waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan magaalada Cabud Waaq sanadkii 2009 hadaba hadii uu maqlay Abdullahi Maxamed Xuseen ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Bilaay Cabdi Sheekh iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga Ifo ama taleefanka lambarkiisu yahay 2547 2457 5564 Iishe Maxamed Bulaayo oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafineysaa Maryan Maxamed Nuur iyo Aadan Cabdi Nuur waxa uu wardambeeyay 2010 hadaba hadii aan maqlayaan ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiiyo Iishe Maxamed iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho Saara Ibrahim Dheere oo joogta xerada qaxootiga ee Fana waxa ay baafineysaa Muumina Jaamac Xasan waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan magaalada Boosaaso sanadkii 2005 hadaba hadii aan maqlayso Muumina Jaamac Xasan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Sahra Ibrahim Dheere iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Ifo ama taleefanka lambarkiisu yahay 2547 1843
عدو علي حسن وجوجا حرد قحوتي بتبادو وحوبافنا يا إساق علي حسن وحجور دمبيسي لبض يكون هذا بهدي ونمقلا إساق ما بيجر تعد جرنا يسافر لوركي سهل جارسيو عدو علي حسن أيضو حوار على وصي مارينكرو حفيز كبافن تبيش عص كل هذا هاي بتبادو أبو كروادور هذا وجوجا حرد قحوتي إيفنا وحوبافنا يا ذاتك كلا مريم عبد الله دبت يحاو عبد الله دبت وحجور دمبيسي يجو كسوغان مقالة مقدشة سنة دي كون سقال بقول سيدتني يا سقالكي هذا بعد يعني نمقل يعني مريان يحاو أما بيجي جرتعد قرن يسافر لهم ركوا ذا لجارسيو أبو كروادور هذا يذو حوار الله سي مارين كرو حفيز كباف أنت بيش عسى كل هذا هي حرد قحوتي يفو أما أدي أدي مهسيني هين باف أنت هالك كلا ساعتين ولا أنت أصلا بي بي سي لندن خيارت لندن السنة ساي مركنا وحان دنكور الجنية ورياشة سبورتيغا ومانت عيارتا توسكا هكو بدا عكتا وكتر سن بريمير ليغا انجريسكا الاسرع السيرية وين كاس أحمد أدي أدي أدو معسن تهي عبد النور شيخ محمد وبرنامج كاسي سو جيدين أي كل انتو ناسين دقل سيال دمان تيمبا ما انتو وحا دا عياه تضبع عيارات وكتر سن هريالكا كو بدا عكتا انجريسكا waxa ana kooxaha ciyaaraya kamida laba ku jira afarta kooxood ee tartanka ugu sareeya ciyaarta aan tooska idin la socodsiinayno waxay dhaxmareysaa Tottenham iyo Bournemouth kulamada kale ee galabta waxa kamida Crystal Palace iyo Leicester Everton waxay qaabileysaa Burnley West Brom iyo Southampton waas hayaan Stoke waxay isku dhacayaan Hull Sunderland iyo West Ham oo isku aadan yihiin Watford waxay ka hortageysaa Swansea Southampton iyo Manchester City waxa ay kulmayaan saacadda London marka ay tahay 5 iyo barka galabnimo waa hagaag barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigoo Ahmed Abdul Noor ah iyo Mohamed Ahmed Deysane taageerayaasha kooxaha kala duwan waxay ra'yigooda noogu soo gudbin karaan bogga Facebook ee Lanta af Soomaaliga waxaan kala idin hayna warar ku saabsan ciyaartoyda iyo maamulayaasha kooxaha iyo waliba tartamada kale ee qaarada Yurub waxa hagaag aan ku horeeyo faalada ciyaarta aan tooska u socodsiin doono Tottenham waxay ku jirtaa kaalinta labaad Bournemouth waxay taagan tahay kaalinta 17-aad waa laba kooxood oo aad u kala fog waxana ay Tottenham u dagaalamaysaa inay horyaalka qaado ama ay ka mid noqoto afarta kooxood ee tartanka ugu sareeya deesana Bournemouth hagee joogtaa 17-18 Ahmedu Bournemouth waxay joogtaa 17-18 ay leedahay ayadu haddii 5 dhibac kaliya hesho badbaadada ayay joogtaa laakiin galabta sida uu tiri Tottenham afarta mar rabta Tottenham horyaalka inay qaado ayirta oo sanad kor ognaa Leicester ayada lugta u weysay laakiin Leicester ka qaaday Chelsea hadda lugta u weysay Chelsea ayagana waa isku dhimayeen oo waa la soconaa Tottenham iyo Chelsea inay ciyaar isku dhiman tahay Chelsea inay Brito inay la ciyaari doonto ay la ciyaari doonto ma United ay la ciyaari doonto marka Tottenham waxay ku fikireysaa in ay galabta ay badis waa la socona Watford inay 4 gool ay ka dhalisay galabtana inay guulo gaarto loona celiyo Chelsea kadibna ayada ay ceshato ayada iyo Chelsea waxay wada ciyaari doonaa FA Cup-ka ay sabtiga soo socota ay wada ciyaari doonaa Wembley ay ku wada ciyaari doonaan 5:15 markay anaga noo tahay kadib Tottenham Crystal Palace ay u tagi doonta Arsenal ayaa u imaan doonto West Ham ayay la dheeli doontaa Tottenham iyo Manchester Tottenham laak Ahmed oo ciyaar kulul ayaa u dhiman ma United u dhiman oo Arsenal ayay la dheeliysa Chelsea u dhiman City ayay u tageysa laftigeeda Tottenham xaaladeeda laftigeeda aad iyo aad ayay way Chelsea hadda toddoba dhacood ka horaysa marka rajadeedu ugu fiican waxay tahay in Chelsea mar laga badiyo iyaduna ay inta kale shaqaysato laakiin Ahmedow taas way adag tahay laakiin Tottenham marka fiiriso waa kooxda Premier League hadda aan la joogo aad iyo aad ugu fiican ciyaartoy badan oo Ingiriisana ay u ciyaaraan marka Tottenham lama celi karo culays xoog leh ayay saareen waa la soconaa Watford waxay ku sameeyaan marka hadii aan wax kor maro galabta inta ciyaartoy u safa doonto Loris Goolhaye ayuu yahay Walker oo ciyaarta hore ka maqnaa uu soo noqday oo nambarka 2 ayuu u dheelaya Aldewit iyo Van Tagen ayagana waa difaac oo labadooda waa la soconaa laba nin oo Belgium oo difaacooda aad u fiican yahay Davis asigana uu dheelaya galabta diir uu joogaa Dembele Moussa Dembele uu ciyaaray Eriksson
asna waa ciyaare dal ali oo aan ognahay wiilkan dhalinyarada inaan la celi karin hun simin ayaaba ka darano gool dhalinta aan jooji karno wiilka dhawaa Watford laba gool oo ka dhaliyay laba kalno iska khasaari keen oo dhaawac ku maqnaayna oo soo noqday marka Tottenham Ahmedo lama celi karo waa la soconaa koox oo awood ku dhisha way oo aan la jooji karin oo dhalinyar yar waay laakiin in akale jalsiya xustay jalsina waxa la leeyahay ba waxa laga yaaba sanadkan horyaalka inay ku qaado dibo aan hadda ka hor lagu baqadin ba waa dhici kartaa laakiin axmedo runtii waxa u maleysa ayadu Brito Mourinho ayaa u tagayaan oo waa la soconaa Mourinho afar ayay uga soo adkaadeen koobkii FA Cup kan ayaga ka saaray marka Mourinho ciil uu qabya ugu yaraan inuu ka badi amar barbardhac oo gala ayuu rabaa afarti gool ay geliyeen inuu soo gudo rabaa oo uu Chelsea way naga awood banta laakiin wuxuu rabaa inuu tuso inay siman yihiin oo sanadka dambe oo tartan la geli karo horyaalkan oo ka qaadi karo marka Birri waxa ka go'an Mourinho inuu meeshaas oo gool oo ka keen ayaa ka go'an waayahay Birri intaan la gaarin horta maanta aba la isku dhagan yahay ciyaarta natiijadeeda qudheeda ayaa wax ka bedeli karta tartanka waayo waxaan arkaynay kulamadii u dambeeyay kooxo yaryar oo Crystal Palace ay ka mid tahay oo kooxihii waaweynay soo wada garaacay may Axmed oo hadii galabta ay badiso